sheekh su-aashani waxay odhanaysaa sheekh maxay diinta islaamku ka qabtaa inay dumarku ku tukadaan meydka ay meeleen ka hor inta aan raggu qaani qaadin. Waa su-aal kale oo iyaduna ku saabsan oo laba sarada isku raacinaya sheekhe, udugse ma loo marin karaa bay leeyihiin qofka dumarka ah ee markaasi geeriyootay ee marka la maydho udug ma loo marin karaa bay leeyihiin dadkaas su-aalahayna soo weydiiyey. Afiiduna baaraka allahu fiik. Ta ku saabsan salaatu ljanaasa dumarku ma ku tukan karaan meydka, waa ku tukan karaan. Arrintaana ragga ayay kala mid yihiin, mana jiro daliil ragga iyo dumara kala qaaday marka laga hadlaayo salaatu ljanaasa. Ama la tukadaan ragga salaadaha kaleba ay ula tukadaan, ama ka hora ku tukadaan, ama kadiba ku tukadaan. Caaishana radia allahu canhaa, asxaabtii rasuulka qaar ka mid ah oo salaatu ljanaasa ay ku tukatay inta iyada si gaara loo soo mariyey waa jireen. Ta ku saabsan gabadha geeriyootay udug ma la marinayaa, gabadhu marka ay geeriyooto waa ka xukun duwan tahay marka ay nooshahay. Marka ay nooshahay looma oggola inay marsato udug ama ay isku shiddo oo ay dabeetana guriga kala baxdo, ama balse iyadoo guriga ay la joogaan rag ajanabi ka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taa waa diiday. Hadal adag baanu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka yidhi, ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajidu min raaixatiha fahiya zaaniya, rawaahu abu daawuud wagayruhu. Gabar kasta oo cada soo marsata oo soo marta rag ajanabi ka ah dabeetana ay caaqibadu noqoto, iyo waxaa arrinkaa ka dhashay in carafta ka soo baxaysa ragga ay soo gaadho gabadhaasi waa zaaniyad, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maaha macnaheedu iyada lafteeda zinaysata, macnuhu waxa weeye waxa ay samaysay baa ka mid ah waxyaabaha sababa zinada ee dadka waxa weeyaan ku kiciya. Marka gabadhu ay geeriyooto, gabadha iyo ninku waa isku mid, waa loo marinayaa udugii. Mar haddii ay tahay waxa weeyaan gabadh mayda waa ka xukun duwan tahay gabadha waxa weeyaan nool. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka waramaysa in meydka la udgiyana maanay kala qaadin ragga iyo dumarka, wallahu aclam. Jaza allahu khayra aljaza.